maamulka degmada cadaado ayaa awaamiir ka soo saaray gaadiidka aanan wadin taargada ee ka howlgala deegaanada ku tirsan degmada cadaado ee gobolka galgaduud. maamulka degmada cadaado iyo saraakiisha laamaha amniga degmada oo kulan ku yeeshay ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin gaadiidka ka howlgala magaalada cadaado oo aanan wadin wax taarga ah. gumiyaha degmada cadaado cabdulaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole ayaa sheegay in gaadiidleyda looga baahan yahay inay u hoggaansamaan awaamiirta ay bixiyaan saraakiisha laamaha amniga degmada. dowladnimadu maalinba meelay joogtaa, maalinbaas meelay soo maraysaa. maanta in xaad degmo walba xafiiska gaadiidka laga furo oo baabuur waliba waa inuu taarigadaas galmudug wataa iyo buuggaas oo dowladda galmudug ay bixisay. qofkii dekadda ka soo qaatay dee lagama rabo, qofkan ka soo qaadanna waa laga rabaa, tirismitaalihii waa la rabaa oo 3 bilood lahaa. waxaan rabaa marka taliska boliiska ee degmada, taliska boliiska taraafikada, waxaan idin faraynaa in wasaaradda si toosa loola shaqeeyo. wasiirka dowladaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka galmudug Cabshir Cabdi Sheegow ayaa sheegay inay bixinayaan shatiga gaadiidka ee dowlad goboleedkaasi galmudug. halkan maanta waxaan u joognaa daahfurka shatiyada gaadiidka dhulka, sida taargada, buugga lahaanshaha gaadiidka, tirismitaalaha iyo laysinka ama ruqsadda wadidda gaadiidka. waxaan usoo diyaar garownay inaan adeeggaas ka bixino degmada, adeeggaasoo aan dhihi karno inuu yahay mid muhiim u ah dhowr qaybood. dhanka amniga oo annaga muhiimad gaara noole, wuxuu noqon doonaa insha allah inuu kaalin wanaagsan ka qaato. inaan yeelanno astaana lagu garto oo aan kula tacaamulno istadiyada dariskeenna ah iyo guud ahaan Soomaaliya. dukumentigaad meeshan uga jeedaan runtii wuxuu noqon doonaa dukumenti laga wada isticmaalo ama loo isticmaalo dhammaan istadiyada dariskeenna ah. wasaaraduna arrintaas way ka shaqaysay. Zikriya Xuseen Cabdi, Ziki Soomaali, 40.